assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh nabadda wadayaal meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno shir lagu qabtay waddanka jabuuti shirkaasoo lagu magacaabay hantiwadaagga soomaalida geeska shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay macadka heritage waxaanu shirkaasi qabsoomay 16-kii bishan diisembar ee aynu ku jirno shirkan ayaa lagaga hadlayay amniga iyo horumarka geeska afrika iyo doorka ay ka qaadan karaan soomaalidu waxaana ka soo qayb galay shirkaasi furitaankiisii madax kala duwan oo ka socotay dhulka soomaalidu ay degto waxaana ka mid ahaa waddamada jabuuti soomaaliya somalilan iyo dowlad deegaanka soomaalida etoobiya haddaba daawadayaal ku soo dhowaada shirkaasi oo lagu falanqeeyey arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wadahadallada u dhexeeya somalilan iyo soomaaliya iyo waxyaabaha midha dhalka ka dhigi waayey somalilan oo kale maba nihino maba yeeli karno legitimasiga annaga oo dhan baaba dhammaanayaba sharciyadanada oo idil baaba dhammaanayso haddii aynu muddada markay dhammaato wax ku qaban wayna iyo xilligeeda soomaalilan madaxweyne lasoo doortay oo shacabku uu soo doortay leedahay laakiin soomaaliya madaxweyneheeda baarlamaanka doortay marka waa inay baarlamaanna samaysatomadaxweynedoorato markuu xilligu dhammaado haddii kaleeto dee jiritaanka iyo sharciyaddaaba khatar gelayo marka waxaan rajaynayaa innagoo marar badan soomaalilan rol model ooga dhigi jirnay dimuqraadiyadda wardadkeenni waaka waa isdoortay wardadkeenni waaka inaanay soomaalilana nagu soo laaban oo aanay meel aan tusaale laga dhigan karin aysna soo gaarsiin innagana inaynu u hanqaltaagin ama aynu tusaale xun ka dhigan baarlamaanka soomaalilan ba 15 sano uu joogaayo laba kalena oo loogu daray annagu hadda 4 baanba joognaay ama mar kale kusii darsanno inaan tusaalaha aynu ka fogaanaan rajaynayaa waxaan usoo laabanayaa doodda ku saabsan wadahadalkan wadahalka waxaan rabaa intii aan ku ogaa waxyaabaha qaar inaan sheego horta marka koowaad hadda waxaa aada looga dhawaajiyey un malaha waxaan u malaynayaa madaxdii dowladihii hore iyo dadkii ka qayb galay wadahadaladii hore ee federaalka ka tirsanaabaa meesha ka maqan badankooda marka kuwii kalena badankood way joogaano marka aada iyo inay niyad xumo jirtay inaan waxba la rabin iyo waxaasoo dhan baa malaha xagga loo tiirinaya laakiin anigu uma haysto inay sidaa tahay runtii waxaa la sameeyey kalsooni dhisid aada u weyn baa la sameeyey marka koowaad dowladda federaalka ah waxa ay aqoonsatay unitiga somalilan somalilanna mararka qaar united ma ah dad baa diidan goosadka dad baa diidan laakiin waxaa la joojiyey in cid allaale iyo ciddii ka soo horjeeda somalilan fursad laga siiyo dowladda federaalka ah weliba tallaabo ka sii dheeraa loo qaaday oo ah in waagii hore hadday ahaan jirtay dadka soomaalilan arrinteeda wax laga warsado ama matalo oo joogo dowladda federaalka ah inay yihiin dad xilli hore ugu dambaysay soomaalilan markan dambe dadka matalaya inay noqdaan dadka xataa ku jira dowladda inay noqdaan dad aada uga warhayo xaalka soomaalilan odayaashii ama xoriyadda ka soo qayb galay ama markii horeba dee soomaalilan qaar badan oo ka mida dowladda federaalku ay u caroodeen oo soomaalilan nimada u taagnaa ayaa waxay noqdeen dad ku hadlaya dowladdii federaalka ahayd oo ay iyagu matalayeen dee tusaalayaal badan baa jira maanta in lama joogto fawziya cumar carte ridwaan xirsi mahdi guuleedka joogo gudoomiyihii maxkamadda sare hore gudoomiyaha maxkamadda sare hadda joogo dadkaasoo dhan waa figures laga yaqaana hargeysa oo dadkii 30 sano ka shaqaynayay oo qaarkood soomaalilaannimada ku doodayay ujeeduduna waxay ahayd muqdisho in laga helo dad narrativeka iyo sida soomaalilan wax oga dhacayaan hadalkeeda sheegi kara oo cabiri kara ee dad aanan dhahayn waa u gooni goosato waa laga tegay inaanan ahayn aad baad mahadsantay two issues waxaa la promote gareeyey runtii oo in wax allaale iyo wixii niyaddaa lagu dhisi karo ganacsigii horumarkii waxaa iyo ha loo daayo marka qaar xoogaa ciriiri baan galaayo waxaan la difaaci karin baa nagu soo baxo mid dhahayo ee ariga lama dhoofin kara iyo
midahay kalmada lama geyn kara iyo midahay iyo waxaas iyo markuu naga soo dhaxbaxo haddii meel ciriiri baan galnaa waxaan isku difaacno runtii ma helayno laakiin waxaas waa wax laga gudbayo maalmahan anagu hadda taleefanada nooga yimaada hargeysaha ka badan haa war ma soo noqon doontaan haa waxa weeye alleyleh dad wanaagsan oo na dareensan oo na aqoonsano waa waxaabaa jiri jiri marka taa waa loo gudbi doonaa waxaan rabaa marka aniga inaan xalka inaan usoo laabto xalka wuxuu u baahan yahay xalka wuxuu u baahan yahay inay dadka reer Soomaalilan weliba oo weliba fursado badan haysto inay ka fikiraan diilka waa maxay waxyaabahan processiska ah iyo hanaanka iyo waqti badanna uma hayno cid awood u haysana malahan annaguna runtii karti uma lihin Soomaali haddaanna waa sababta keenaysa inay qolyaan facilitation ka raadsano inay dadka reer Soomaalilan ka fikiraan diilka waa maxay andthen dadka soomaaliyana laga helo commitmentiga muxuu yahay maybe haddii fursad kale la helo inaynu aad badan mahadsantay raali noqda haddaan idinku jaray hadalka waxaan siinayaa dalxa adigu fanaan baa tahay murti badan baad haysaa hadalka waxaan malaynayaa siiro kooban baad soo dhigi kartaa warka waa dhan yahay waan siinaya mara sorry waa lagu siinaya kaad dhinaca ha dardarin warka waa la arkayaa ka leh mar haddaad banalkii mar haddii dhinaca fanka aad ii leexisay iyo macalinimadan anoo jecel inaa ii sii raacisid xaggii siyaasadda wasiirada iyo xildhibaanada saaxiibadeedan ku wareejinayaan u daynayaa laakiin arrimaha bulshada xaggeeda laba waxaan ka ahay horta ergaan ka noqonayaa oo dhinaca bulshada iyo dhinaca marka loo fiiriyo siyaasadda raggii ka hadlay oo kale soomaalida dhaqan ahaan waxay u leedahay weliba aniga marka loo fiiriyo dhaqanka dadka u nugul maaragtay naxariista xaggeeda haddaan isku ahmaano biya ahaan aan ka soo jeeda beeraley aan ahay maamaa waxaa jirta aan idhaahdo meeshii lagu soo hoobto laguma hiira faagto macnaha hadduu walaalkaaga wax kaa tirsado oo adiga uu ku eedeeyo haddaad adiga aad cimaamad madaxa aad ka saartid oo aad u soo hoyatid adiga inaad maaragtay sidan baad ii heshay saas baad ii gashay dhibkaasaad ii geysay inuuna qofkii gadaal u xasuusanin walaalkii usoo hoyashada u yimid uu soo doonay inuu dib u eego uu u milicsado oo ay naxariisi soo gasho ayaa loo baahan yahay soomaalida dhinac kale waxay tidhaahdaa xusuusta ma xiriirsho annaga wixii soomaaliya ka wada dhacay waxna wada gaadhay oo dhibaatadeeda iyadoo la og yahay haddana in loo garaabo Soomaalilan way mudan tahay oo inkiri mayno oo wixii markaasi dhacay iyadoo in generali Soomaaliya oo dhan ee burburkaas wada saameeyey haddana mid koonfur oo ayada heshiis ku ahayd in Soomaalilan la dhibaateeyo ama lagu duulo oo dhibkaasi ayada ay tabanaysa maanta miday ayada intay shirtay ay ku shawrtay ma aanan ahayn maamul dowladeed oo dadkii iska hor yimaadeen iyo ayaga isku dhacsanaa oo aanan xamar u aaba yeelin Hargeysa u aaba yeelin Baydhabo u aaba yeelin Kisimaayo u aaba yeelin Boosaaso u aaba yeelin Galmudug u aaba yeelin meel meesha isaga ee laiskaga hor yimid siyaasiyan oo ayada ay ka tagtay ma aynan jirin weerar weerar celis baa la wada ahaa taa iyo wixii ka dambeeyay waxaan rabaa inaan ku halqabsado professorka wuxuu xikmad uu ka yiri ninkii awrka intuu isku daba xiray ya ee ha iska daba wareegaysato uu yiriyo ciyaartii intaan ka baxa meel baa loo kale ahayd ayaa waxaan rabaa inaan ku ayido ra'yigiisa nin waalan baa professor hor niman xoogaa waalan buu muddo meel ku hayay uu daweynayay maalintii dambe ayuu wuxuu yiri bal inay fayoobaadeen in kale bal imtixaanka qaado si adigaad u sii fasaxdid markaasuu markuu ugu yimid xaruntii lagu hayay ayaa gidaarka wuxuu ku musawiray albaab weyn markaasuu qufulna saaray markaasuu wuxuu yiri nin walba waxaan rabaa buu yiri inuu albaabkan ord oga baxo oo uu iska furo mid weliba waa dhaqaaqa gidaarku madaxa ku dhufanayaa albaabkii uu malaynayaa ilaan mugta sabuurkii albaabka uu muuqdo mid waliba waa cara marka mid baa gaar intuu u baxay ayaa madba markuu albaabka madaxa uu ku dhuftay ee sawirka ah ayuu asiga qosol ulkala dhacayaa markaasuu yidhi show kan baa xoogaa malaha fiicane isaga wuxuu la qoslayay weydii wuxuu yidhi waadiga qosolka adiga la dhacay maxaad ku qoslaysaa waxaan ku qoslayaa uu yidhi kuwaan waalan albaab xiran oo aniga furihiis inta aan ku haysto oo madaxa ku garaacayo meeshaasi aad u mahadsantahay wuxuu yidhi wallaahi kan baaba ka daran marka ummaddan nin fayo
oo miftaax loogu dhiibo oo ayaga waxan kala xirxiran ee u kala furfura ayay u baahan tahay ee midba mid ka yimaada waalida mid ka daran ee siyaasiga intuu joogo waa la kala haynaya sida uu sheegay okay mikrofoonka aga u dhiib بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا بانلكا ضدن قيبني أنا جو حلي لهذا بيحي من عجه وحنا هاي حلبان قلها شعب كدولة فدرالك كترسن دجان هن وحنا كسر كدا سومالي لان رنتي مركي هرم مرة بين إنان ضد وح كدر صدا أو بانلكا سيد الله قيبي بن سلوكسنا سيد ضد هرنا الشيعين marka ma rabin inaan wax ku darsado laakiin xogaa waan la soo qaaday kol hadii lagu soo qaadana waa waajib inaad wax ka tiraahdo qadiyada meesha taalana de waa qadiyad masiiriya oo qof kasta oo Soomaaliya qusaysa anagana si gaar ah ana aaminsanahay inay noo qusayso anigu Soomaaliland على الدى يورك وهي قبس معنا سومالي لان بشدة رئيس سومالي لان باكو أمان ألكن وحلاج سوق هذا مركز لجهة اللي وضع هذا الله يوم تلاد يو إن ليسوا جامي عدة وضع هذا الله دور أرتا the concept of representation أو حد إيش قديت سمعت عن أريك هذا هو مثلاً ثلاثة هذا يو لبا معنى وين بيل إن وقوم مثل فكر أما أفكار وقف عن وحبا إذا كده حينه أركت قبا كقوم مثل كره وأدوكته إنه يفكر كذي قبا een Soomaaliland dadka adawada kama dhaxayso dhibaato kama jirto hal arin uun baa lagu kara gidisan yahay oo dadku anigu waxaan aaminsanahay in dan dadka Soomaaliyeed isku dad yahay isku dareen yahay isku duruf yahay isku mustaqbal yahay oo aan meel la kala aadi kara aanay jirin een markay taa timaadana aragtida ah in taas si bisil oo ilbaxnimo ku jirto looga doodo oo maxaan ku dhahdayay laga wada xaajooda waan ognahay in Hargeysa ma taalo mushkilad aan ahayn fulinnimo fikir oo Hargeysa taala ma jirto aan baan halkaan ka muuqatay Cabdirashiid Baad Cudurdaarkiisii aan ma wada maqleysin aan marka madashani waxaan filayay ama aan rajaynayaa mustaqbalka inay ka duwanaato ay noqoto madal dadku si caafimaad qaba oo critical ah annagu leeyahay arrinta Soomaaliland oo kale arrimaha Soomaaliyeed oo dhan arrimaha meelaha la isleeyahay waxba iska sibir seegin ama wax ka xun yihiin halkeeda loogu tago iyadoo xumaan jirin aan cidina iscaayahayn cidina isnabcayn hadaan ku soo dhawaado qadiyada wada hadalka waa laga dhawaajay waxa la yiri framework iyo nidaamka lagu wada hadlayo baa qaldanaa waan qabaa anigu from the beginning waxa ugu horeeya ee marka negotiation ama wada xaajood la gelayna waxa ugu horeysa koow horta in laga heshiyo yeyihiin dadka wax ka dhaxeeyaan actoriska wada hadalladu yeyihiin mabaadiida guudna laga heshiyo dan issueska iyo detailska iyo waxyaalaha kale meel kale noqonayaan hadda ma aaminsana inaynu ka hadlayno saami qaybsi iyo power sharing iyo arrimahaasi waa arrimo dambe laakiin dadka waxa qaybinaya ee ay tahay inay ama darafyadu isku hayaan waa aragti waa fikir dad raba Soomaali inay isku jirto
iyo dad raba Soomaali inay kala tagto meeshii doona ha joogan anuu waxaan ka midahay dadka raba Soomaali inay wada joogto aan marka taa laga hadlayo horta dadka wada hadlaya umum waxaan rabaa inaan xogaa waqti siiso waayo aan laba dhowr qodob baan rabaa inaan oo mar raba maadaama aan fursad haysan aan ku soo noqdo waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago aan marka dadka wada hadlaya inay in lagu eego horta war dadka afkaartan qaba kala duwan waa inay iyagu wada hadlaan doodaasi Soomaaliland kama dhici karto anigu baahi uma qabin inaan baarlamaan galo hadii aan heli karo platform fikirkayga aan Soomaaliland waxaan aaminsanahay kaga sheegan karo wax baahi u qaba ma jirto hadii doodaasi anigu Hargeysa jooga aan geli karo shaqada qaban karo waxba uga ma baahnin inaan xamar tago oo baarlamaankeeda galo waxa keenaya dadka reer Soomaaliland ee dowladda federaal ku biilaya waxay tahay space kiba aan furnayn qofku marka waa inuu helo platform kale oo fikirkiisa ka sheegi karo haddii laga hadlayo marka model iyo framework the experience badan baa dunida ka jira anigu tusaalaha ugu fiican ee soo qaadan kara halkan marar badan baa soo laga hadlaa waa tusaalaha ugu fiican marka qadiyadan ka hadlayna inay noqoto waa Northern Ireland sababtan soo qaadanayaana ma aha issues-ka la isku hayay iyo afkaaraha iyo diimaha kala duwan ee laakiin qadiyada secession-kuna way ku jirtay qadiyada dad kala aragti doona qolana rabto unity inay ingiriiska la noqdaan qolana rabaan inay ka baxaan na waa ku jirtay haddaad qadiyada taariikhdeeda eegto laga soo bilaabo 1960 intii mushkiladaha ugu waaweynaa ay soo isbixeen intaas oo wada hadal ba fashilmeen dowrii 70-kii bay fashilmeen 80-kii bay fashilmeen 93 bay fashilmeen 98 markii ugu dambeysay bay hirgaleen sababta kaliya u hirgaleen hadii aad research ku sameysanay waxa weeye waxa la saxay dadka wax ka dhaxeeyaan ee actoriska ee miiska imanaya baa la saxay dadka unionistiska ah ee Northern Ireland ee Ingiriiska rabay lama oranin Ingiriiska committee leeyo qadiyadaadii ka hadlay aad uma iman kartid miiska fadhiyeen stakeholder bay ahaayeen waa fadhiyeen anigu halkan hadda Faarax baa ayeen xilmaan Faarax baa eray ka dhawaajay yidhi waxaan aqoonsanay midnimada Soomaaliland anigu ma qabo martina ogama ihi Faarax iyo nin kale oo Soomaaliyeed inuu go'aan iiga gaado qadiyada iyo arinta masiiriga ah ee aniga ay qusayso qof kasto Soomaaliyeen qusaysa gaar ahaan anigu marka aan deegaanka ka soo jeedo waxaan rabaa inaan door ku yeesho oo dadka fikirka aan qabo la maqlo aragtideeda dhiibto qofna dowlad federaal iyo madaxweyne toona marti uga maayo ilaa taala martina uga maayo laga hadlay wada hadallo lahaa ma garanaysaa in qodoba lagu heshiiyo hirgeli waa maba hirgeli karaan ba annagu horta waa inaan doodna hadan reer Soomaaliland nahay isqancina wax isla meel dhigna waan ku hambalyeynaya xirsi uu qiray in arinta loo baahan yahay laakiin wuxuu ka dambeeyay marka Soomaaliya la hadlo way ka horeysa waa inaan wada hadalnaa si caafimaad qabta u doodna markaan wax isla meel dhigno arrimaha kale la galaa aad baad u mahadsantay qodob baan ku soo xidhay ugu dambeeyay aad baad u mahadsantay xilwaan hal one second okay aan ilduufay oo ahaa marka matalada ka hadlaynay Soomaaliland waxa abuurmay horta 30 sano anuu ka shaqeeyay elite dadka hadda inta badan siyaasada jangooya oo dimuqraadiyadu inkastoo dimuqraadiyad jirto laakiin waxay u badan tahay in procedural democracy tahay arrimaha xuquuqdan ka hadlaynaa haday sabista tafkamaa inaan hadalayn freedom of speech waa basicski iyo freedom of political orientation iyo basicski marka arrimahaasi waa arrimo domestica qoseeyo oo ay tahay in la taabto marka elite kaasi wuxuu abuuray oo horseeday in aad moodo inuu aad uga go'an yahay dhanka dareenka iyo fahanka shacabka oo mushkiladda dawladda dadka reer Soomaaliland haysata ka dhalatay maxaan ku raadaa statuska ma garanaysaa ama hanginka xaaladda ah haday tahay waxbarashada haday tahay caafimaadka haday tahay dhan walba waxaad moodaa inaanay aad ugu dareen nugleyn maalin kasta ragayaga xamar jooga waxaanu adeeg iyo service siinaa dad reer Soomaaliland oo millionisa oo kumanaana nin dhaqtar raba oo waa basics waa intay dowladnimada bixisada nin scholarship raba nin 30 sano oo soo dhiganayo shahaadadiisa meel uu la tagaa jirin oo u baahan in loo bedelo haddaan ay taasi matalada hayn anigu ma garan karayo waxa matalada u taqaanaan aad baad mahadsantahay aad baad mahadsantahay soga
waan idula salaamayaa, waan u mahadnaqayaa Heritage, waan mahadsantahay Cabdixakiin fursad walaal siisay. Maadaama aan ahay nin dhalinyara oo dhowr iyo soddon jira, arrinkani waxaan aaminsanahay inuu aniga i khuseeyo more than any other body, markaa siyaasiyiinta wasiirada dhammaantiin raalli ahaada aan idinka stakeholdersan. Hawshan inaan anugu in ka badan ka hadlo weeye inta aad ka hadlaysaan, aan consensuskayga ka sheego. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa inaan u bushaareeyo oo kelmad bushaaro oo fiican aan u sheego walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin Hargeysa ku dhashay, magacaygu waa Roble Cabdi Muuse. Waxaan ahay Somalilander Soomaalinimada jecel oo ku faraxsan. Waxaa iskugu mid ii ah Professor Afiir Cilmi, Professor Bulxan iyo Xuseen Cabdi Xalane, waa saddex nin oo ii siman. Marka inaan Somalilander ahay iguma kalifayso inaan necebahay walaalahayga kale ee Soomaaliyeed. Marka haddiiba sawirkaasi ay iga qabaan dhalinyarta aniga ileeg ee gobollada kale ee Soomaaliyeed jooga, waxaan doonayaa imageka inaan ka leergareeyo oo aanan cuqdada aanan qabin. Waxaan saaka sawir la gelayay oon isku sii ugu faraxsanaa Wasiir Maxamed Biixi Yuunis, Wasiir Xirsi iyo Wasiir Maryam Qaasin. Waxa saaxiibkay ah inadeerkayna Wasiir Saalax. Cuqdaduma qabo, waan jecelahay, waxaan si lamid u jecelahay Abyan. Marka inaan Somalilander ahay, ma runtii lama xidhiidho in aan necebahay, inaan hostility qabo, in ay jirto wax cuqdada ama reservation ah oo aan ka haysto walaalahayga kale Soomaaliyeed. Marka maadaama aynu ka wada hadlaynay peace iyo inay Soomaalidu hoonka degen wax wada qabsato, Somalilandnimadaydu tirad kuma aha Soomaalida kale iyo Soomaalida kale baynu xitirna mooyaane. Maanta qudbadihii baxayay, qudbada aan ugu jeclaa inta ugu badan qancisay, waa qudbadii Mustafa Cagjar. Marka biasness iyo subjectivity ay Soomaalilaannimadeedu ku hayso Soomaalida kale ma jirto. Taasi waa taa. Maadaama aanan mustaqbalkaana leh, aan aaminsanahay asxaabta kalena aan wada leenahay, dee mid baan isweydiinayaa, maxaa muqadasa? Ma waxa muqadasa midnimo indhala'aana oo waa in la midoobo in la yidhaahdo? Ma waxa muqadasa goosasho garqaadasho la'aana oo anna waan goosanayo in lasoo taagnaado? Mise waxa muqadasa inaan anna nolol iyo karaamo helo? Waayo mustaqbal baan rabaa. Waa run soddon jir baan ahay dowlad la ictiraafsan ma haysto. Inaan kayla midkee Muqdisho jooga isna, laakiin waa soddon jir. Isagu nabadgelyo dowladba ma haysto, oo intaan haysto manaa isaga u janaalow ah, isagu intaa xataa ma haysto. Marka ma nolol iyo karaama aanu wada baahannahay? Mise muqadasyo kale oo aanan nolosha iyo karaamada kaga wada hadlayn ayaanu wada baahanay? Taana malaha inaynu frame garayno. Aad baad mahadsan. Ayaa muhiima su'aal fiican wey. Cabdixakiin, in yar su'aal. Ana maadaama aanu mustaqbalka raali aan idii in yar iida. In ka yar intii iida odayaasha. Okay, waqtiga laakiin. Waayo walaal, waa sax, waan kugu tixgelinayaa. Waxa kale oon doonayaa inaan yadna taabto siyaasiga Soomaaliyeed ee aaminsan inay Somalilan Soomaaliya ka mid tahay, ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay Soomaaliyada uu maamulaa inay tahay Kismaayo ilaa all the way to Saylac. Waxaan yar qaadan waayaa haddana aaminsan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo professoradiina badidooda Soomaalida aaminsan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadday Hargeysaneyna ka mid tahay aad aaminsan tihiin, waa 15 May. Waa maalintee? Waa maalintii SYL, which has nothing to do with me. Aniga Ingiriis bay gumaystay, Ingiriis SNL bay igu xuday. SNL geesiyaal kama aha xaggaaga. Maalintii SNL la sameeyey maba taqaanaan. Marka 15 May karaamada ay SYL oo Talyaani xurriyadda ka qaadatay ay dheer tahay SNL oo Ingiriiska xurriyadda ka qaadatay, iyo karaamada ay 15 May ku tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed eed haddana aaminsan tahay inaad igu maamusho eed igu madasho, waan garan waayey. Waxaan garan waayo kale war haddii la isku quuri waayey mahadsantihiin. Haddii la isku quuri waayey taariikhaha wanaagsan, ma waxaa la isku quuri waayey dhibaatada? Haddaan idiweydiiyo Soomaaliya goormuu dagaalka sokeeya ka bilaabmay, waxaad odhaysaa 1991. Aniga laakiin hooyaday anoo jira laba bilood waxay qaxday 88 May 31st, ayay Hargeysa ka qaxday diyaarad qaxisay. Markaa dagaalka sokeeya maalintii Muqdisho ka qaraxdo bilaabmay, mise maalintii ummad calanka aaminsaneyd maalinta oo aan goosanani ay qaxday ayuu bilaabmay? Marka maalintii dhalinyarada haddaan dhaafo, xitaa dagaalka sokeeyo goortu qarxay oo dhibtii iyo heshiis kuma nihin oo sheerir kuma nihin, waan ka bixi walaal inaan cuqdadi jirin. Halka ugu dambeysaan idin geyni, anigu Roble Cabdi Muuse Maxamed baa la yidhaahdaa. Adeerkay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Muuse Maxamed. Liisaska officialka ee yaalla wuxuu ka mid yahay
dadkii lagu laayay xasuuqii jasiira anigu laakiin roblaano haddaad muqdisho yimaado meelaha aan ugu jecelahay inaan tagen kusoo dabaasho een sawir ku soo galo waxaa ka mida jasiira oon tagaa marka inaynu sabataaj garayno oo dee khalad iska fahma ma fiicna inaan somalilan aaminsanahay lama xidhiidho cuqdad lama xidhiidho cidbaa cid laysay xitaa haddii abolojiskii imika laga wada hadlay xidkii ka hadlayan la bixiyo weli waxaynu u baahannay inaynu ka wada hadalno maxaa mustaqbal san saynu ku heli karnaa halkee barwaaqa taala dood saasoo constructive aynu u baahannahay midna waan codsanayaa ugu dambayn anuu ma aaminsani inanka jigjiga joogaa inuu necab yahay ma aaminsani inanka jabuuti joogaa inuu necab yahay ma aaminsani inanka muqdisho joogaa inuu necab yahay siyaasiyiinta soomaaliyeed iyo dadka narrativeka hayaa bliis dhallinyarada aad gelinaysaan qofka hargeysa joogaa soomaalida kale uu necab yahay naga joojiya ma necbine on top of that ma necbin waa qadiyad bolotikal baanu aaminsannahay soomaalinimaduna inaga dhexaysaa waad mahadsantay cabdixakiim odo salaamayola aad baad mahadsantay hadda waxaan siinayaa panelka waxaan haysanaa literally 5 minutes baan haysanaa 5 minutes-kaas su-aasha ugu dambeysa la xidhiidha aqoonsiga iyo debaytkii meesha ka dhacay sidee la isugu xidhayaa qof walba hal daqiiqo please horta intiina halka joogtay dana dhagaysanaysay haddii aad afkaartii nagu raacaysaan iyo haddii kaleba inaad noo dulqaadateen oo afkaartaynu dhiibanay waad ku mahadsantihiin arrin baa aad iigu mudan runtii iigu mudan oo aan jecelahay inaan xal u helno xagga somalilan arrinkaasoo ah wasiirka iyo xildhibaanka iyo dad kale oo la midaba somalilan cid kalihii horta ma jirto waa dhulkoogii xaq bay u leeyihiin afkaartoodii wada hadalku wuxuu ku quman yahay idinkoo somalilana oo afkaar haysta cidii idinku dhaleecayna you have your right qaar kaloo somalilan inaad wada hadashaan oon laynooga dhigin forum inagu aan isku cuncunno inaynu inagu toos u wada hadallo ayaa horta quman sababtaan u leeyahy waa tan language is very important language-ka aynu isticmaalna waa muhiim afkaarta ayaa cabbiraysaa somalilan iyo soomaaliya isu yimi yaa kaa baabintaa somalilan iyo somalilan bay isku yimi 1960 waxay samaysteen dowlad la yidhaaho somali republic markii dambena noqotay somali democratic republic soo maaha maaha somalia republic isuguma inaan iman somalia republic waxaynu isugu nimi somali republic oo weliba ka ballaadhan somalilan iyo soomaaliya tiyo la eegaayo soomaali oo dhan in laysugu keeno languageku kaasu ah waaye wax badan baa inagu dhacay waynu kala dhaqaaqnay sabab kastaba ha timaado ku noqon maaye soomaaliya madaxdeedii haddii ay ka fikirayso history iyo macna hadday ka fikirayso waxay odhan lahayd somali republic somali democratic waxay odhan lahayd federal republic somali federal republic soomaaliya ayaad ku adkaysa hadduu wasiir hadlaayo hadduu xildhibaan hadlaayo hadduu cid waa soomaaliya waa soomaaliya waa soomaaliya annana somalilan baanu nidhaa idinna waa soomaaliya idinkii waxaad leedihin unity baanu doonaynaa languagekiinuna unity ma aha waa soomaaliya marka waxaan u socdaa kuwa somalilan ka tegay ee xildhibaanku ka mide wasiirku ka mide ciddii kale xaq bay u leeyihiin aniga from my point of view positionkay qaataan waxa quman somalilan iyo soomaaliyana inay wada hadlaan soomaaliya inay wada hadlaan laakiin innagu gudaheennii wixii xalay jira juba waxaan ka wadaa jubbaland jubbaland anigu rool uma lihi aan wax ku xallihi karo xamar iyo jubbaland hadday wada hadlayso that's their right viewpoint puntland iyo haddii xamar wada that's their right laakiin adeer waxaan odhan lahaa un language is very important inaan kala tegin
fikradda marna Somaliland baan ahay marna Somalian ahay it doesn't exist. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim gabagabadii baan ku jirnaa aad baan u mahadinayaa wax garadkan Soomaaliyeed muddo noo sabirteen dhageysiga laba quick points oo wasiir goodax wadahadalladii wixii qarsoodi bay ahaayeen Soomaalidu haddii ay heshiinayso oo la heshiin karayo marra la heshiin lahaa marka in dad kale ay ku dhex jiraan waxa filaya inay iska tahay shay daruuriya laga maarmaan ah qodobka labaad oo kafta weeyaan Faarax Cabdulqaadir aan filayay inuu rajaynayo ay tagay tiimkiisa xukuumaddan soo socota inay bedelaan aan mudan walaal ka muujiyay muddo kororsiga taa kaaga ducaynaa baan ku leeyahay inaan ku soo gaaro insha Allah ta'ala waxaan rabaa inaan ku cabiro kafta yar arinta itiraafka arinta laga hadlay maanta context-kan wada hadallada ku soo gabagabeeyo itiraafka Soomaaliland dee wadamo badan oo itirafsan baa jira adduunka waad ogtihiin oo jira oo magac leh oo shaqeynaya factors ka hortaagana qaarna waa kuwa external ah oo geopolitics region-ka iyo caalamiyan ah waa laga yaabaa kuwa Soomaaliland gudaheed inay jiraan waxaanse ku cabirayaa laba wiilo yaryar oo walaal ah oo iskuul dhigta magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu dhigto ayaa waalidku wuxuu siin jiray midkii waa Soomaali Soomaali waa shirin barkii dhammaantii waa soo gaadhay andaynas yaryar oo garanaysaan waa shirin haafkii weeyaan nus shirin Soomaaligaas markaan usasaacu ahaa ama deegtaab kale wax ku cunaan maalinkii dambe habsaameen labadiiba macalinkii bay soo galeen wuxuu xaqeed ku habsantay kii koowaad wuxuu Soomaaliga nus saacaha iga lumay kii labaad buu yiri adiguna shuru Soomaaligaan ku taagnaa Soomaaligaan uguna ku taagnaa intaan ku soo habsaa marka Soomaaliga ka kacan leeyahay reer Soomaaliya aad badan maasan wayna asal meereysan aad badan maasan tii su'aad su'aasha in Northern Ireland style I know you adiguna waxa ka timid UK waa taqaan wada hadaladii uu Tony Blair hoggaamiyay su'aashaas sidee uga qayb qaadan kartaa in la daweeyo dhibaatadan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim horta waxaad moodaa Soomaaliya dawladdeedu inay noqotay caro ururtay mid ka cadooday dawladdi hore oo gruubka xaqaya mid hargeysa meel ka waayay oo isaguna isla meesha sadex ka heleysa hadii dadku wada cadeysan yihiin oo wada maartay maxaada argoosasho lagu jiro dhexla ma helayo qoladan Northern Ireland iyo Soomaaliland waxba iskagama mid aha waa laba wax oo aad u kala duwan dadka reer Soomaaliland ee Soomaaliland gudaheeda wax ka tirsanaya ama leh freedom of speech ma jiro anigu waxay la tahay mabay taskareyn in the water ilama aha qof inuu intuu campaign galay yiri anigu isagoo hargeysa jooga markay naga yimaadaan xamar yimaadaan u bay yiraadaan Soomaali weyn baan rabaa laakiin inta ay hargeysa joogaan qof loo xiray ama dadaal u galay unitygan ay rabaan ma jiro I haven't seen it qof xabsi u galay unity baan rabaa inta qudbada sameeyay campaign galay ma jiro it doesn't exist and campaign ka xorriyada qol baan baarlamaanka Soomaaliya u galayna de waa sheeko cusub ayna hore u maqal marka ay xal baan rabnaa anigu illa hadda illa maanta soddon sanado soo lama joog soddon ka sanadood wax yiraahda unity been ku fiican because of this oo taabsiya ma arag bal adinku waxaad maanta dhan aynu mahad celinaynaa Djibouti imagine Djibouti Soomaaliya Soomaaliland ku dhex jirta bal imagine can you ask imika president kan in kalka shanaad in his right mind madoni inuu Soomaaliya ku biiro anu su'aashan doonayna in with you bal way hee aan idin la eego bal shaashada aan muraayadiina aan gashantiin aan gashada itusa union hagaagay isheega because taariikhiyan waxaan aragnaa union keen sugunimid balanbal iyo baaba iyo dil iyo burburbanka ayaa muxuu the only example of dowlad baa inaga burburtayna anigu waa dowladan markii hore last year idin sheegay aha anigu dowladda waxaan u arkayba dowlad dadka burbursay marka you can't made me see and one more thing qolada maartay reer Soomaaliland ee Soomaali jooga
أنو حمر وان تجي حمر وان تجي أصحابه نون كلاي أنو I feel they are like a second citizen second والله why you أود ماله دنا إيجا حير محمر دنا ها إليه ندد بانو فلنا وحي فليوان واي ومحوها برايم نستر كحجين كواري سومالان وسيراتشرا حلدباناتشرا وح الله لي وح إيه فرفراء هولها الدولة إيجا حير ماي والو واي مركا أود الذين وامحي وحهرتي إن اللي جوب باسكري إن سومالي لان أنا دقالها جارو هيلين وحهرتي إن اللي جوب هرستاجي الدولة دي محوها دي بي وولد يو محو كونتراكي دبي لا صحيح ده وحهرتي إن وحاصر دم حهرتي إن اللي جوب سمي وحهرتي إن اللي جوب سمي إن حالها سومالي لان لقى حرو مركا where is your power where is it أنا ما أركو وحويان مركا وحين أوبا هن هاي إنه جوب مورن كاي وح يو سدنا في يعني سنة أنت كتقنو وحن أوبا هن هاي ورا النجنا وحن بن هاي إذن كينا وحن ما هاي سانة أي نسون لماضنا حل جارنا أي ندد كينا يوم مدد يوم مستقبل كده ما إنا قدم بيا مستقبل في يعني فيوتشر ونكسن قصة ما إنا إنا الماضي ريال بهرت والدولة ده هن كوا ده سمي سن عرق ورطي كجدبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله وي ان ددك كحناقي اما مركي حقاس تغان ولا سومايلاند ديمقراطي حريه حريه القول كما جيران ارينتو مساسي و جيرتا مس اديق لفتاد ان حقيه حزبينا واتي حد دوان لخره يو حبنا كلا حزبينا كترسن I don't want to go back to that issue لكن ارينتاس يا ارينت حريه القول كسيده حريد و يالان كران حدي حريه القول كجرا ما ودا ياشاس لو خري واي وحن سلاي رنتي ان يعني سيكو كمان إسلام يودل بركة صدي هذا الكوبات نايو ما أنتوا دين كرفوك للوريجي دكتور باديو أنا وحبي بنا هنا وحو كده واتشين جوديهين بركة جودي كسومالي وشيء كمان في لياه سومالي لان شرعي جيدو وحدي جيا كلية وحو متلا ولا هذا لا ذا حكومة ذا وحير كي يقول إيش بعسكرية يعيد إلى كاشن يسوع شالت أنا حكومة دان كتر سنة أنا متلي ما أنت سنة حكومة دمه هي حكومة دام متشة هل كان هدا نشوف هدا ما يكلي نشوف ما متلو لكن أساس سومالي لان سيتيزن أما أساس سومالي لان بروتيشن وأنا واحد ليا مركب حصل ليا هي تاسو إن الدولة ده هدي مكجيب جدول سنة دو هرين بدن بالي دي سوقي هدي وهذا هذا الكهدي أروتي هين ميس كحكومة ده الدولة حريري دون تانو تاسو أميشي ده إيجود حباها كده واتي qarsoodi ba wada ku bilaaw moosa Soomaali ku fiicna in xusuusiyo goodax qarsoodi cid kula bilaawday baanaha saddex qof baan noogay imaan filay hadaan qaldanayn isaga iyo niman ku arkay golo fiqi iyo ninki looran jiray tarsan may afar bay ahaayeen Cabdi Welim iyo ahaayeen mise ninki wasiir daaxiliga ahaan jiray afartaas ay ahaayeen anaguna saddex baan nahay marka sidaas waxaan ahayd intaan wada hadalado bilaaban waxaan la diyaarinayay xilliga sharciga iyagu wuxuu xidhay anagu cidna kabaanan dhumanayn kale sharciga iyagu noomo ogolayn inaannu kula hadal goodaxo ama aan xukuumadii la hadal Soomaaliya inaannaan arag ba sharciga iyagu dhigay waa intaanan furin waxaanu markaa diyaarinay waa arma wada hadala anaga way adag tahay ba inaannu wada hadalay fagaar ma ku wada hadala faqeyni wixii lagu faqa fagaar u yimaada faqeyni waxa ka soo baxay aynu ku faqnay fagaare aynu tagno waa tii fagaaraha London lagu wada hadlay Jeffrey House ay ka soo baxeen qodobadu markii horta taasi ahayd in anigu qodobka uu leeyahay waxa lagu daacad lagama ahayn ninba ka dhawaajeen isagu inuu jeeday ma garanayay anigu taasu kulli anigu daacad baan ku ahayn anigu qodobka koofreedka waxba lagu sheegay hadaydan anigu taayeen taanigu ma ogi ma isaguna ma maqlayn wali ma ba dhihin ba arintaas ninkaas wax kala fahmay waa saxitaan baan uga jeedaa Faar Cabdulqaadir waan u qirayaayo dawladdi labadii dawladood ee kala dambeeyay taa uu go'dax joogay oo tii Shariif ahayd iyo tii Xasan Sheekh labadaba wada hadalkaan wada hadlaynay xiriirkii ee dhaxmaray inaannu wada hadalla mid turaalale buu ahaa mid yaani sahlay inaannu wada hadallo is hor fadhiisano oo ayuu ahaa runtii waan u qirayaa runtii inay ahaayeen inay turaalale ahaayeen inay turaalale ahaayeen
halka iminka anigu xukuumadda ma joogo wax walba loo sheegana mooyidii sidoo xuga jiraani halka iminka cabatinka badani ka soo duulduulayo xukuumadda tan iminka joogto iminka diwaanarkii wasiirada in xadkana laga hayo leeyahay aan wada hadalo een waxaan leeyahay ku soo noqonaya qadiyada Soomaaliya waxaan taa dul maraya qadiyada Soomaaliya qadiyada Soomaaliya Soomaaliland laba dawladood bay u dhaxaysa labada dawladood ee Soomaaliya iyo Soomaaliya u dhaxaysa aynu waxaanu isla ogeyn cid ka wada hadlaysa ha ahaadaan labada daraf warnimayow hadii wixii aynu ku heshiineyna aydan meel mari البوليس وقاضي جوهري وباهن ان سو عن او ورمو انتينو لخدن كي هشيناي ان كو ودا هادلو بل هدا ما انغا ود هادلك ديدن مسااديغا ديدن وحن كو سورورنيا انت سدح قودب تاغنتين وحن اسليهي سوماليا ود هادلكيده يي هشيسكيده و فوغانيا ايدي كانو سبابا نمبر 1 انت وخي لخدن كي اينو اسكو اوغين سوماليلان يي سوماليا ادافريسان waan idin nimi walaalnimaana waday niyad sami baanu idinku nimi waynu heshiinay active unionkii dambe waa ogeydeen waana qoranta waa taariikhda way ku sugan tahay reer Soomaaliland way diideen unanimously way diideen hadda dafiraysan taariikhdii horu jirtay iyo imaatinkii waxaanu ku heshiinay wixii na gaareena aadayalsanaysa oo fudaydsanaysa wixii na gaaray waxa fasiri maayo wixii Soomaaliland dadkeeda soo gaaray inta ay yaraysanaysan fududaysan ta saddexaad inta naga keentay maada ama cadaha ku yimaadeen waan khilaafaya dariiqii Suucaado inamadayada ama cadahaydu ku yimaadeen ama raayigooda ku yimaadeen xaq bay u leeyahay kuwa idin yimaadana inta aad quursanaysan cad quureed siinaysan cad quureed inta siinaysan waar isu yiman mayne waar hadaa doonaysan inaynu wada hadalo ground xaqiiqi ah inu ku wada hadalo oo bareere leh oo aan ahayn ee wax la uslu muusey finally waxan kaga baxaya qodobka Soomaaliland baan soo noqonaya ama haadan rag halka ka hadlayay runtii qadarinteega mudan ee ka soo jeeda Soomaaliland ama ha ahaadan Soomaaliland kuwa jooga cid wax ka tirsanayso leh war wada hadalkan inaga lafteena u baahan yes mushkilad baa Soomaaliland ama ha ahaado saalxiga soo jeeda ama ha ahaado biixi ama ha ahaado kuwa Soomaaliland jooga darafyada ee laga yaabo in la tilmaamo leedo aniga diyaar waayna la hadlo ana diyaar waayna qalad aanu gelayna wada hadalo aanu taraf noqonayna tusaale u soo qaaday bixi waan saxaya hadda waxa Brexit ka joogay Brexit ka markii lagu jiray hadda UK ma wax la horaysiiyay in Brexit ka ay ka hadashay UK oo keeshiiso mise wax la horaysiiyay Scotland oo Scotch waanu baxayna bilay hadda ka baxdaan European Union ka anaguna waanu baxayna kaba la horaysiiyay dood wax weeye waxa la horaysiiyay Scotland lama Scotland kala ma oran Scotland iyo wada hadla Europe waxa la yeeshay joogo horta aan Brexit ka wada hadlo Ingiriis ka baxo European kale ayay frontay dooday waxina qaldan qodobka uu dambeeyay weydiisay waxa ay naga qaldan yes ma aha Soomaaliland dimuqraadi kale inay tahay mid gaamurtay oo wax walba ka horumartay laakiin se dhaqan dimuqraadi oo intaas soo jireen ko 4 ka sanadooda oo doorashooyin ku yimanayay bay lahayd waa qaladaadkeega iyo gaabiskeega aanu lahayn haday tahay xuquuqul insaanka gaabiskeega qaladaadkeega aanu lahayn laakiin se waxaanu dhaana Soomaali inteeda ka dhisan waa dhaanta waa maantanta aad baan mahadsantahay waxaan
Somaliland arintaas sidee uga qayb qaadanaysaa midnimada iyo kala go'a aan ka hadlayno waa sax arintaas waa sax waa xaqiiqo ah oo noor yaala professor Samatar wuxuu ku magacaabay duopoly Soomaalida marka la fiiriyo systemkeeda madax isticmaasho hab siyaasi aan ma soo dejinayso runtii halka ma soo dejinayso ani waxa ay la qoomay marka waxa laga hadli kara inay kubada ciyaarto balma tan Somaliland oo yaani ay FIFA gasho waxa laga wada hadli kara inay banka adduunka multilateral investment times ka yaani marka state cusub la sameeynaa waxa jira intaasoo shay oo miiska inta la saaro laga doodi karo la dhigi karo maxaan ku bilaawnaa arinta ah Soomaaliland waa iska dhaqaaqaya suurta gal ma ma dhaqaaqi karo marka waa inaan isla fahamno wax noo shaqayn kara oo roble warkii uu lahaa yaani aha mustaqbalka dan interestiskiisana address gareynaya xataa hadii la kala tagayna waxaan waa 30 sano 40 sano waa soconaa aan ku Canada ka imaado Quebec hadda issuegooda jiitana Soomaaliland ka yeli mayso cidna ka yeli mayso anuguna cidna u ogolaan maayo Hargeysa inay xisbi unionista ka furato Muqdishana ma iman karaan ma arinta aan wax yar dhameeyo arinta runta muhiimka waxa waa Somali Republic ayaa ka jirta Muqdisho wax la dhaho in theory muwaadin waxa ka noqon kara in Hargeysa ka yimid nin jigjiga ka yimid mid ka yimid meeshaas ayaa muwaadin by default ka hadday u soo dirsadaan shan qofood oo ka timid xagga ay ayagu citizenship wuxuu diidaya malaha saasa hadda sharciga wixii xargay uga bariga dhashay wali waa ka jiraan yani in theory in sharci ahaan lamana bedeli karo hadda xataa dastuur lama sameyn karo hadii Soomaaliland qayb ka ahayn marka inta laga hadlo marka waxa ila qoman aniga inaan runta u soo degno oo si rational aan wada hadalno xamaaska ka saarno waan u mahadnaqaya xeer si runtii waa dadaalay wixii uu arkay uu qoray waana yaalaan waa akhri kartaan buugis waa fiican yahay ardayda wax baranaysa oo Soomaalida political science ka baranaysa waxaan ku dhihilaa bal intaydan narrative iska raadiyaasha ku mashquulin aada archive iska oo study gareeya oo taariikhda dhinaca ka raran ka xurooba wasalaamu calaykum aad baad mahadsantahay aad baad dhammaantiin mahadsantiin Cabdiraxmaan intaan siinin hadalka uu professor ku soo koobay ee ah in mawaaqifta aan lagu aan laga doodin laga doodo maxaan ku kala maxaa la kala bedelan karaa ayaa muhiim ah moodalo far badan baa dunida ka jira qaar ku fashilmeen Eritrea iyo Ethiopia wax dhaxmar weyn aragnay
soo Sudan iyo Sudan waxa dhaxmar wana aragnay moodallo fara badan oo sida Scotland iyo England xiriirka ka dhaxeeyo ayaynu naqaana waxa fiican aqoonyahankii Soomaalida maadaama la yahay in la eego maxaa u socon kara dadka Soomaaliyeed maxaa u shaqeyn kara ama Soomaaliland ha joogan ama Soomaaliya ha joogan ama meel kale ha joogan aad baad mahadsantiin Cabdiraxmaan raali noqon oo mahadsantiin aad iyo aad waa u mahadcelinaynaa panelkan dooda Soomaaliland saddexdii sano halkan aan joognay tan ugu adag waay mar walba waana ognahay culayska ay leedahay Cabdirashiidna waa ka garaabay siduu panelka u design gareeyay asagana u deynaynaa waay aadan u dahnay saacadan dib u dhacnahay waana idinku dheereynay raallinahaada caawa toddobada fiidnimo waxaa jira barnaamij kooban oo aan rajaynayno xoogaa in hadda maaragtay xamaasada dadka iyo caradooda markii arrimaha Soomaaliland laga hadlo way kacdaa mid xoogaa aan ku yara dejinayno cashana waa jirtaa musicna waa jiraa wasiirro badan oo fanaaniinan caawa noo heesaa inay xildhibaano dalxa iyo wasiir cawad iyo maaragtay khiyaar badan baa meesha joogto waa kad cawad waa jecel yahay cid kale oo hees diyaar waan waa laga heesinayaa laakiin aan ugu yeerna distinguished panel oo ah dadka Soomaalida iyadoo halkan dadka fadhiya ay hal door wada yihiin haddana qaar runtii ka magacaaban taa wadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabayn doonaa